hay'adda kan dhalayd ayaa munaasabad ballaaran u qabatay 30 arday oo bartay xirfadaha cunno karinta daawaarka iyo sidoo kale qurxinta haweenka, kuwaasi oo muddo 30 maalmood soo waday waxbarashadaasi oo ay iska kaashadeen hay'adda Care iyo hay'adda kan dhalayd. Waxaana munaasabaddii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 30-kaasi arday oo ahaa haweenka kala yimi tuulooyinka gobolka Sanaag, kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday hay'adda Care ee mashruucaasi bixisay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qaybta waxbarashada ee hay'adda kan dhalayd, Maxamed Muuse Dabayl. Waxaynu halkan ku xidhaynaa maanta insha allahu tacaala tareerin soconayay muddo 30 casho ah oo loo qabanayay run ahaantii 30 gabdhood oo isugu jira qolada dawaarka ama tayloriska, qolada cookinka iyo qolada qurxinta dumarka. Waxaa keentay oo projectigeeda lahaa wuxuu ahaa Care, waxaana fulisay Candlelight. Intii uu soconayeyna wuxuu u soconayay run ahaantii si aad iyo aad u wanaagsan. Aamina Maxamuud Maxamed oo ka socotay mas-uuliyiinta hay'adda Care ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu mashruucani ku yimi. Marka la eego 30 dumar ee halkan fadhiya uu tababaray mashruucani araarka ay fankiisa soo bixisay qolada Chairman la yidhaahdo, waqtigii badnaa ayay qolada Candlelight gelisay. Waan uga mahadcelinaynaa iyo bishii. Marka intaa laga tago, 30 dumara waxay ka kala yimaadeen ururaha hagbadeed wax la yidhaahdo oo ay Care samayso. Muddo dheerna aan ka shaqeynaynay, haddaan Care nahay ilaa 2010-kii intaanayn gobolkan deganayn. Ururada hagbadaha ay ka kala yimaadeen tuulooyinkooda waxa weeyaan Karin, Buqxayle, Jiidali, Carmale, Daarasalaam, Arda, Dibqarax. Intaasoo tuulood bay isugu jiraan. Mana aha markii koowaad iminka tababar la siiyey, horey tababara usoo qaateen. Inkastood garan kartaan tababarku intuu leeg yahay marka tuuladii loogu tago ama 2 cisho la tababaro ay ka faa'iido badan tahay kan bisha la tababaray. Dadkan mashruuc hore oo la odhan jiray store ayaa la shaqeyn jiray, wuu siiyey qalab ay ku shaqeystaan oo xagga ganacsiga, hadday tahay makiinado, hadday tahay qalab hudheelo oo la siiyey, iyo hadday tahay farsamo la baray. Hooyooyinkan 30-ka casho soo baranayay maxaa ku raahdaayay farsamooyinkan gacanta ay ka mid yihiin cunto karinta iyo waxyaabaha la mid ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay qoontii ay barteen inay bulshada gobolka ugu anfacaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubne isugu jira xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysay ee tababarka la siiyey. Runtii hay'adda kan dhalayd gobolkan Sanaag iyo Care-ba wax badan bay kusoo kordhiyeen. Waa labada hay'adood ee gobolka nala degan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta iyo dadkan soo diyaariya, hadday tahay hay'adda iyo hadday tahay donoriskii lacagtan bixinayay iyo hadday tahay dadkii fulinaya mashruuca. Intaba waa mashruuc run ahaantii waxtar leh. Arrimahan oo kale in badan baanu cagaha ugu jiray, waanu doonaynay. Haddana waxaan doonaynaa qolada reer Care inay sii badiso, tuulooyinka inta dhiman ay kaga soo darto. Mashaariicda noocana waxaa loogu talagalay in dadku ka faa'iidaystaan oo shaqo, dabeetana qofku markuu xirfadda barto inuu shaqo helo. Care iyo Candlelight aad bay ugu mahadsan yihiin mashaariicaha faraha badan ee ay noo wadaan. Waxaan leeyahay mashruuca mashaariicda waxqabadka gacmaha ama farsamada gacanta in la xoojiyo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwani. Ilaahay idin barakeeyo dee waxaa barateen horta. Wixii wax idin baray hawshaa qabtayna wixii la iska kiinsaareena waxa weeye aad baan ugu boorinayaa inay halkaa nooga sii hayaan oo nooga sii wadaan. Waayo marba tiin noo soo saaraan qof waliba tuulu ka yimi ama degmu ka yimi meeshaa ka timaadeenna inaa wax u faa'iidaysaan. Waxa weeye waxaad barateen aydan meel la fadhiisane aad u faa'iidaysaan. Waa idinku mahadnaqayaa hay'adda wax idin bartay ee Care iyo kana la iska kaashadeen
aad u mahadsanid runaantii labada hay'ad baynu dadheer ergaabo waxa qabta aynu hayna gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii xirfadaha kala duwan ka bartay hay'adda kan dhalay oo sharaxaad ka bixiyay waxyaalihii ay barteen anigoo ka mid ah ardayda waxbarashada wax bartay cunna karinta waxaanu baranay cunooyin aad u kala gadiyeen oo fiican waxaan kala u mahad celinayaa hay'adda keer iyo ka dhalay anaga waxayna bartay xinaha sidaad aragtaanba waxa weeye muddo bilabaan soo wadnay muddada bishaan soo wadnay hore wax waanu naqaanay laakiin maanta ayaanu ka faa'iido badanahay waxaanu celinayaa hay'adda keer iyo hay'adda ka dhalay waxa weeye wax badan bayna bareen waxba maanu aqoon kala maantana meel walba meeshaan tagnaba waanu ka qabsan karay.